wasaaradaha wixii farsamaha baa loo diraya matalan hadda shirkada jiinaysa baa waxaa la siiyey laysimo waxaa bixisay wasaaradda ganacsiga wasaaradda waxaa bixisay kalluumaysiga waxaa la yaab leh waa dhowr 20 shirkadood weeye anuu guddigaas ku jiraa beeraha iyo xoolaha iyo natural resourceska 1,000,000 iyo 50 baa laga qaaday lacagtii oo marka la isku daro waxaan weydiiyey khubaro wasaaradda meeqay shirkadahaasi samayn karaan 100,000,000 baa middiiba samayn kartaa bale adduunka meel 1,000,000 lagu garto 100,000,000 ma aan aragno caalamka wax meel 1,000,000 inaad 100,000,000 ku gaartid yacni waa mushkiladahana haysta wasaaraddu waxay tiri ciddu waxay qabsanayso ciddu la siiyey laysimada shirkadaha la siiyey ma uma hayno tabar inaan saaro dad jeegareeya ama waxaa la yidhaha inspectoriska no shirkada lafteedaa la rabaa inspectorka inay lacagtiisa bixiso laakiin isaga toos siin mayso wasaaradda ugu sugeysaa wasaaraddu mushaharaan bay u siinaysaa marka waxa faa'iidaysanaya waa shirkada kalluunka qaadanaysa marka wax badan baa naga hadlaysan sababtuna waxa weeye coordination la-aanta waa in wasaaradda ganacsigu ay activitieskaasoo dhan iyadu ay ka tahay maxaa la yidhaahdaa mushrif ama controller inay ka tahay oo isugu soo ururtaa waxoo dhan laakiin haddii qolo walba gaadkeeda u socoto dee waxba socon maayaan gudhowey arrintaas arrin muhiima weeye